ay wakafa salaamu allahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin ku soo dhowaada haatanna casharkii shan iyo siddeetanaad never too old to learn. I have just received a letter from my old school informing me that my former headmaster Mr. Reginald Page will be returning next week. Pupils of the school, old and new, will be sending him a present to mark the occasion. All those who have contributed towards the gift will sign their names in a large album which will be sent to the headmaster's home. We shall have all remember Mr. Page for his patience and understanding and for the kindly encouragement he gave us when we went so unwillingly to school. A great many former pupils will be attending a farewell dinner in his honor next Thursday. It's a curious coincidence that the day before his retirement, Mr. Bache will have been teaching for a total of 40 years after he has retired. He will devote himself to gardening. For him, this will be an entirely new hobby, but this does not matter, for as he has often remarked, one is never too old to learn. Casharka kan waxa uu ku dhisan yahay simple future tense. Future meeshuu ka yimaadaba ayuu ku dhisan yahay. Never too old to learn. Waxbarasho lagama weynaado ee waa loo weynaada. Waa maahmaah af Soomaali ah, afka Ingiriiskana ku macnihii noqonaysa. Never too old to learn. Aqoon lagama weynaado ee waa loo weynaada. I have anigu just received hadda ayaan gudoomay. Hadda ayaan helay a letter warqad buu leeyahay qoraagu from ka timaaday my old school. Iskuulkaygii hore warqad ka timaaday ayaan hadda helay. Warqaddaasoo informing me igu wargelinaysa aniga that in my former headmaster maamulahaygii hore Mr. Reginald Page, ninka lagu magacaabo Reginald Page, will be retiring. Uu howlgab noqon doono ama uu shaqada ka fariisan doono goorme next week toddobaadka soo socda. Warqaddaasaa ii timaaday. Pupils ardaydu of the school ee iskuulku, old and new, ardada iskuulka kuwa cusub iyo kuwii horeba will be sending waxay u sii duri doonaan weeye, marka la macneeyo af Soomaaliga saxda tenniskan lagu macneeyo u sii diri doonaan weeye. Will be sending waxay u sii diri doonaan him isaga a present, hadiyad bay u sii diri doonaan. Hadiyaddaas oo tumaak lagu calaamadaynayo, lagu astaynayo the occasion, waqtiga shaqa ka fariisigiisii. All those dhammaan kuwa kuwaasoo have contributed ee macnihii wax ka geystay oo macnihii qarashka ama qoraallada sameeyey towards ee ku aadan the gift ee macnihii siismada giftiga la siinayo, siismada siinta la siinayo, maamulaha waxaa loo diraya siinta la siinayo dadka wax ka geystay gacan iyo af, will sign waxay saxiixi doonaan their names, magacyadoodu ayay ku saxiixi doonaan in a large album, album weyn, warqad weyn, which album kaaso will be sent, loo diri doono to the headmaster's home, guriga maamulaha. We anagu shall all dhammaanteenu remember, waanu xasuusan doonaa Mr. Bach waanu xasuusan doonaa for, waxaanu ku xasuusan doonaa his patience, dulqaadkiisii ayaanu ku xasuusan doonaa an understanding, iyo fahamkiisii uu ku fahmayo, and for, iyo weliba waxaan ku xasuusan doonaa the kindly encouragement, dhiirigelintiisii naxariista lahayd. Ila nin dhiirigelin naxariis leh ayuu ahaa, oo dhiirigelintiisii naxariista leh ayaanu ku xasuusan doonaa. Dhiirigelintaasoo naxariista leh he gave us isaga uu nasiin jiray ama uu nasiiyey ama uu nasiin jiray when goortii we anagu went anagu aanu aadnay markaan macnihii aan u aadi jirnay markaan aadi jirnay wey so unwillingly si
macnihi aan rabitaan ku jirin markaan u aadi jirnay to iskuul, iskuulka markaan si aan rabitaan ku jirin aan u aadi jirnay, dhiirigelintiisii naxariista leh, fahamkiisii iyo dulqaadkiisii ayaanu xasuusan doonnaa ninka lagu magacaabo Master Page oo ah maamulaha shaqada ka fariisanaya. Sidaasuu leeyahay qoraagu. Jumladdaas aan jilciyo. Master Page ninka la leeyahay waayo, wii annagu shall all dhammaanteennu remember, waanu xasuusan doonnaa Master Page, Master Page oo maamulaha shaqada ka fariisanaya waanu xasuusan doonnaa. For waxaanu ku xasuusan doonnaa ama aan u xusuusan doonnaa, waxaanu ku xusuusan doonnaa his patience, dulqaadkiisii, an understanding iyo fahamkiisii ayaanu ku xusuusan doonnaa, an iyo weliba waxaanu ku xusuusan doonnaa for the kindly encouragement, dhiirigelintiisii naxariista leh ayaanu ku xusuusan doonnaa, dhiirigelintaasoo naxariista leh he isagu gave us uu ina siin jiray when goortii we went anagu aanu aadi jirnay, aanu aadi jirnay so unwillingly, si aan rabitaan ku jirin markaan iskuulka u aadi jirnay to school, iskuulka markaan si aan rabitaan ku jira aanu aadi ku jirin aanu aadi jirnay, dhiirigelinta uuna dhiirigelinay ayaanu xusuusan doonnaa. Macnaheedu naguma qaylin jirin waxbarta socda ayuu ina dhihi jiray. A great many former pupils, arday muhiima ama badan oo waaweyn ayaa will be attending, kasoo qaybgeli doonta a farewell dinner, cashada macsalaamaynta ah. Farewell waa macsalaamayn, dinner cashada macsalaamaynta ah in his honor, ee maamulaha macnihii lagu sharfayo sharaftiisii darteed. Cashada iyada waxaa kasoo qaybgeli doona arday hore oo waaweyn next Thursday, khamiista soo socota. It's a crucious waa muhiim, concedency waa madal muhiima tahay in la joogo. Concedency waxaa weeye shay marka loo madlado, loo madlamo ayaa lagu macneeyaa. It is a crucious concedency, waa madal muhiima in la tagaa that day maalintaasi. It's a crucious waa muhiim, concedency waa madal muhiima that in the day before, maalin ka hor his retirement, macnihi maalin ka hor intuusan shaqo ka fariisi uusan samaynin kulanka loo kulmayo, waa muhiim, waa macnihi madal muhiima. Master Page ninka lagu magacaabo maamulahaasi will have, buu leeyahay qoraagu, been teaching, waxa uu ka sheegi doonaa, waxa uu bari doonaa, ka sheekayn doonaa for a total of 40 years, afartankiisii sano dhammaan wixii uu dhigay. After he has retired, kadib markii uu isagu shaqo ka fariisi sameeyey, he will devote markuu shaqo ka fariisi macnihii uu sameeyo wey, he will devote, waxa uu u huri doonaa devote waqti u hurid weeye, waqti u hurid. He will devote, waxa uu waa waqti iyo hurid isku jira waa. He will devote, dedicate ayaa jira hurid weeye, laakiin dedicate waa hurid kaliya, waqti ma soo galaayo, laakiin kani waa uu iswataa. He will devote, halkaasna waxaad ka aragtaa qaninimada luqadda Ingiriiska, inkastoo Soomaaliga isaguna uu qani yahay. He will devote, waxa uu huri doonaa himself, nafsadiisii waqti ahaan wuxuu u huri doonaa to gardening, macnihii gardening, beer iska fariisiga, darjiinada, macnihii doog daawashada iyo wixii lamid ah. For him, isaga macnihii xaggii this tani, inuu macnihii meelaha iska fariisto, derbiyada ama ubaxyada iska daadaawado, will be an entirely, waxay macnihii guda ahaan u noqon doontaa new hobby, macnihii balwad cusub bay u noqon doontaa. Balwaddu ma ahan sigaar keliya, dad baa waxay u yaqaanaan, dadka Soomaalida markaa tiraahday balwad, waxaa isla markii niyadoodu ay ku soo dhacaysaa sigaar iyo qaad iyo qamri. Ma ahan, qof walba oo bili aadana balwad buu leeyahay. Qof baa balwadiisu tahay inuu wax qoro, qof baa muusig tahay, qof baa qur-aan tahay, qof baa ma arkayse kaxaynta tahay, qof baa sheekada tahay iyo wixii lamid a. Marka bad laakiinse inuu derbiyada iska fariisto ama macnihii darjiinada ubaxyada daawado, this tani does not matter, wax dhiba ma leh. For oo dhib uma lahan, iska jir khayaanaha ku jirta jumladda, dhib uma lahanoo waxaysan dhib u lahayn
waxaysan dib ugu lahayn as sidii he has often remarked uu ku hadaaqi jiray, macnii siduu horaanba ugu hadaaqi jiray, one is never too old to learn. Waxbarasho lagama weynaado ee waa loo weynaadaa. Mahmaadii ahayd uu dhihi jiray, dhib kuma noqonayso, waxyeelo uma geysanayso balwadiisii hoose ee ah inuu derbiyad iska fariisto. Calaashaan waxaa la doonayay weeye in uu maadaama uu dhihi jiray qofina waxbarasho kama weynaado ardada uu ku dhihi jiray mahmaadaasi, maadaama hadda uu macnihii shaqada ka fariistay inuu wax sii barto halkii laga sugaayay inuu darjiinada fariisto, aragtidaasi la arkayo wax dhiba kuma yeelanayso. Hadalkii uu dhihi jiray waxay ka ahayd dhiirigelin, waana sax, waxbarasho lagama weynaado. Bal mar kale aan ku noqonno biidni illaahi baari, never too old to learn. Waxbarasho lagama weynaadee waa loo weynaadaa, waa mahmah. I have just received, hadda ayaan hantay letter, warqad baan gudoomay from ka timaaday my old school, iskuulkaygii hore, informing, taasoo igu wargelinaysa, ayuu leeyahay qoraagu, that in my former headmaster, maamulaheygii hore, Mr. Reginald Page, will be retiring, uu shaqada ka fariisan doono next week, toddobaadka soo socda. Pupils, ardada of the school ee iskuulka, old and new, ardada cusub iyo kuwii horeba, will be sending, waxay u sii diri doonaan him isaga a present, hadiyad bay u sii diri doonaan to mark hadiyadaasoo ay ku calaamadaynayaan. Maxay ku calaamadaynayaan? Hadiyadaasoo ay ku calaamadaynayaan the occasion, madasha ama waqtiga shaqa ka fariisigiisii. All those, dhammaan kuwa who have contributed, ee gacan ka geystay towards the gift, ee hadiyadda will sign, waxay saxiixi doonaan. Their names, magacyadooda waxay ku saxiixi doonaan in a large album, album weyn, which album kaaso will be sent, loo diri doono to the headmaster's home, deegaanka ama halka uu degan yahay ama guriga maamulaha. We anagu shall all dhammaanteenu remember, waanu xasuusan doonaa Mr. Page for his patience, asxaankiisi ama dulqaadkiisi waanu xasuusan doonaa, an understanding iyo fahamkiisi, and for his kindly encouragement iyo dhiirigelintiisi naxariisti lahayd, he gave us, uu ina siin jiray, when gorti we went so unwillingly to school, aan iskuulka u aadno si aynan rabitaan ku jiri jirin. A great many former pupils, arday fara badan oo muhiim ah, will be attending, ayaa kasoo qayb gali doonta a farewell dinner, cashada macsalaameynta, on his honor, ee sharaftiisi lagu ilaalinayo next, ama lagu sharfayo, for next Thursday, khamiista soo socota. It's a crucial coincidence, waa madal muhiim ah, that the day before, maalintaasi, maalinta ka horreysa his retirement, ee shaqa ka fariisigiisi, Mr. Beach, ninka lagu magacaabo, will have been teaching, waxaa ma arkaysa uu wax ka dhigi doonaa for a total of 40 years, macnihii wuxuu sheegi doonaa afartankii sano ee dhammaan afartankiisii sano uu dunida ku soo qaatay ee waxbarida. After he has retired, kadib markii uu howlgab noqdo, he isagu will devote himself, waxa uu macnihii waqtigiisi uu u huri doonaa to the gardening, ubax fiirsashada. For him isagu this tani will be an entirely new hobby, waxay u noqon doontaa macnihii balwad hooso cusub. But laakiinse this does not matter, tani dhib uma lahan, for as he has often remarked, sidii uu horeyba uu ugu hadaaqi jiray, one is never too old to learn, waxbarasho lagama weynaadee ee waa loo weynaadaa mahmaadii ahayd ee uu dhihi jiray. Prices waxaa weeye gaaban, make samee baa lagu yiri, a summary, dulmar samee, of the page, macnihii bejka ama macnihii bega, dulmar ku samee, in not more than, waxaan ka badnayn 80 words, 80 eray. Right, qor baa lagu yiri, 2 different paragraphs, laba qormo oo kala duwan, using, adigoo isticmaalaya the points, tilmaamayaasha and connections iyo nudayaasha given below, ee hoos lagugu siiyey, connections, points iyo connections, intaa fiiri. Now that, iyo halka midig waxaa ka yaala, after 28 years as, iyo not only but also of a man who know though, because, hadaba, former headmaster, maamulihi hore, Mr. Beach, ninka la yiraahdo retiring, waxaan leenahay former headmaster, maamulihii hore, Mr. Regional Beach, ninka la leeyahay will be retiring, waxa uu shaqada ka fariisan doonaa next week, toddobaadka soo socda. Pupils gift ayaa halkaa ku qoran. Not only, waxaan leenahay
not only kaliya the pupils ardadu not only kaliya ma ay sending u dirayaan a gift of present macnaha hadiyad siisma ah kaliya uma dirayaan waa dhihi kartaa but going their his home as well xataa gurigiisay tagayaan aad dhihi kartaa sidaasaad isugu xiraysaa composition waxaa weeye curinta right qor baa lagu yiri two paragraphs laba qorma qor in about wax ku saabsan 150 words boqol iyo konton eray using adigoo isticmaalaya the ideas fikradaha given below hoos lagugu siiyey kow the headmaster's speech baa lagu yiri khudbadda maamuluhu -- he isagu thanked wuxuu u mahadnaqay the pupils ardada the headmaster's speech khudbadda maamuluhu was waxay ahayd ama had been waxay ahayd ama will be waxay noqon doontaa may will be ma soo gelayso was waxay ahayd one midi he thanked uu ugu mahadnaqay the pupils ardada dhihi kartaa saasaad ku soconaysaa -- he isagu remembered uu xasuustay pupils ardada past ardadii hore and present iyo kuwa xaadirka -- many successful careers macnihii many successful guul badan waa careers waxaa weeye dunida qofku wuxuu soo qabto kutubkiisa waxaa ugu qorma taariikhda waxaa u gala intaasaa soo baratay meelahaasaa kasoo shaqaysay wixii oo dhan in sifil macnihii sifigiisii waxaa ku qoran ee kariyeerka dunida uu soo qabtay weeye oo guulle humorous in incidents dhacdooyinkiisii insaaninimada leh his own future mustaqbalkiisii -- memories xusuusihiisii -- he welcomed uu soo dhoweeyey all the pupils ardadii hore and come u yimaaday and visit him si ay u booqdaan -- he isagu how sida he would spend his time waqtigiisii uu u bixin doono -- it would take him waxay ku qaadan doontaa 40 years afartanta sano to put his garden in order inuu nidaamkii macnihi darjiinkiisa hagaajiyo intaasaad isku xiraysaa warqadii qalin intaad soo qaadato letter writing warqad qorid how to end sida loo dhammeeyo ee letter warqad study bara lagu yiri this example tusaalahan qoro baro I am anigu looking waxaan eegayaa forward horey baan u eegayaa to seeing you soon inaan adiga ku arko seeing ma aan present continuous tense hadda ilan waayo si erayada aan lagu dari karin ing day ka mid tahay non continuous verbs way laakiin hadda waa gerund ama infinity verbal naxwe loo yaqaano dadka garanaya yours sincerely waa xaggaagi daacadnimadii sincerely tomow okay soo rog warqadda distani is how waa sida we anagu usually inta badan end aan u dhammayno letters warqadaha waa sida inta badan aan usoo afjarnaa lagu yiri to friendi saaxiibada aan ugu soo afjarno we may end anagu waan dhammayn karnaa yours howlahaaga very sincerely si aad daacadnimo ugu jirto yours waa dhankaaga or laugh ama jacayl exercise layli loof hadhihina loof eray jira maan ingiriisiga loof meel ay ku qoran tahay male ereyga dhawaaqiis waxaa weeye laf wey jacaylka exercise layli how sida would you end aad u dhammayn lahayd letters warqadaha to each of mid kastoo ka mid ah the following kuwa soo socda your mother hooyada your best friend saaxiibkaaga dhabta ah an acquaintance iyo aqoontaada key structures furayaasha dhismooyinka what will happen maxaa dhici doona marka simple future tennis way mar kale aan ku noqonaya cudurdaar maxaa dhici doona marka qof bani aadama uu ka hadlayo ama muslima ma ahan macnaheedu inuu macnihi qoraalka noocan markuu samaynayo qeybka ilaahay inuu macnihi lugta la gelaayo ma ahan macnaheedu macnaheedu waxay tahay sida hadalka loo dhisi karo weeye ileen waayahan shakigaa iska weyn seeflabood badan baa jira diinta in badan aan ma arkaysee fahmin haddana ku weeraraya markaa qeyb ereyga qeyba afka ah ku dhufato saa awgeed what will happen maxaa dhici doona waa qorma ahaan sida loo qori karo maxaa dhici doona maxaa samayn doontaa iyo wixii la mid ah what will be happening maxaa sii dhici doona isaguna waa tenniska lixaad simple future tennis future continuous tennis maxay ku kala duwan yihiin what will happen iyo what will be happening
What will happen was simple future tense tense kashanad. What will be happening waxaa weeye future continuous tense tense kale had way af soomaaliga maxaa lagu kala macneyn kara what will happen hadaa tiraadid af soomaaliga macneedu waxaa weeye maxaa dhici doona laakin what will be happening hadaa tiraadid maxaa sii dhici doona way u fiirso maxaa sii dhici doona mid kale jira hadana what will have been happening ayaa meeshaan yimaada oo ah future perfect continuous tense tenniska koob iyo tobnaad ama tenniska laba iyo tobnaad afka ingiriiska what will have been happening maxaa sii dhici doona taa iyada ah maxay ku kala duwanaan karaan what will be happening oo ah future continuous tense tenniska lixaad iyo what will have been happening oo ah maxaa sii dhici doona oo tenniska laba iyo tobnaad future perfect continuous tennis waxay ku kala duwan yihiin haddaba fiiri eeg waxay ku kala duwan yihiin marka aad leedahay what will be happening maxaa sii dhici doona wax kuu qorshaysan ma ahan laakiin what will have been happening waxaa weeye wax waxa dhici doona kuu sii qorshaysan waay fahamka qaaliya waa naxwe ama tennis qaangaara iska ilaali fasiraadda macnihii jumlad kasta intaa soo qabsita einfach ma dhihi kartid ama si fudud what will have been happening einfach cafan waa qalad waa kelmad jarmal ah exercise layli study baraa lagu yiri the use isticmaalka in the passage ee qormada haddaba haddaan la barbar dhigno tenisyada jarmalka ama talyaaniga ama maarkasya soomaaliga hadda aan sheegnay ama faransiiska haddaan la barbar dhigno what will happen maxay ku noqonaysaa afka talyaaniga talyaaniga waxaa weeye fature simplish ayuu dhahaa what will happen laakiin talyaanigu ma lahan continuous ma lahan what will be happening ma oranayo ama what's happening talyaani male tusaale ahaan koosa maxaad adigu koosa manjaro maxaan cuni doonaa fiiri ma lahan maxaan sii cuni doonaa talyaaniga ma lahan jarmalku waa la mid ma lahan future jarmalka waxaa weeye sidiisaba waa lix tenis haddii aad tiraadid macnihi what will happen maxaa dhici doona vas virt basirt weye maxaa dhici doona soo maan ahaa laakiin what will be happening maxaa sii dhici doona talyaanina laga heli maayo faransiiska laga heli maayo ingiriiska jarmalka laga heli maayo laakiin afka soomaaliga laga helaya halkaa waxaa ka garatay qaninimada ama hodantinimada afka soomaaliga uu hodan yahay afka ingiriiska waa hubaal waa luuqad hodan ah carabigu ma garanayo laakiin luuqadda carabiga iyaduna waa hodan saan rajaynayo laakiin afka soomaaliga hodantinimadiisa halkaasaad ka aragtaa what will be happening maxaa sii dhici doona af soomaaliga fiiri saad waad ku fariisisay macnihi geedna ugama soo wareegan af talyaanigaan u imaanaynaa af talyaaniga kuma fariisanaayo koosa maxaa manjaro aan cuni doonaa maxaan sii cuni doonaa ma lahan jarmalkana fas virt basiren fas virt basiren maxaa dhici doona ma lahan marka sidaa awgeed halkaa waxaanu ka aragnay in macnihii luuqadaha talyaaniga iyo faransiiska aysan lahayn iyo jarmalkaba continuous inaysan lahayn laakiin ingiriiska iyo soomaaliga ay leeyihiin exercise layliyo study baraa lagu yiri the use isticmaalka of the passage qormada of all the verbs dhammaan ficilada which kuwaasoo express kuwaasoo qeexaya ama qayaxaya ama tibaaxaya the future mustaqbalka b give c baa lagu yiri the correct form qaabka saxdaa c of the verbs ficilada c qaabka saxdaasi in brackets goobo goobaha ama qoysayn ku jira do not refer to dib ha ugu noqon the passage qormada until ilaa iyo the you finish adigu ah kasoo afjarto the exercise layliga ilaa iyo aad soo afjarto aad dhamayso dib ha ugu noqon kow I have just received hadda ayaan gudoomay a letter warqad baan helay from waxaan ka helay my old school iskuulkayga hore informing me warqaddaasoo igu wargelinaysa dad my former headmaster in maamulahaygii hore master regional page ninka lagu magacaabo retire maxaan leenahay will be retiring simple future continuous tennis war in uu shaqada ka fariisan doono next week toddobaadka soo socda saasaa leedahay pupils ardadu of the school ee iskuulka an old and new kuwa cusub iyo ardada cusub iyo ardadii horeba send maxaan leenahay
will be sending. Future continuous tense wa. Waxay u sii diri doonaan him isaga a present hadiyad to make hadiyadas si loogu asteeyo the occasion. Madashiisaasi hawlgabnimada. All those who have contributed dhammaan kuwa gacanta ka geystay towards the gift siismada. Maxaan leenahay will sign waxay saxiixi doonaan will baa leedahay sign simple future tense waxay saxiixi doonaan their names magacyadooda in a large album album weyn ayay ku saxiixi doonaan which album kaaso will send maxaan leenahay will be sent waa simple future tense oo passive voice ah will be sent which will be sent kaaso loo diri doono to the headmaster's home guriga ama hoyga maamulaha we anagu all dhammaanteena remember maxaan leenahay We will remember waanu xasuusan doonaa. Waa dhigi kartaa. We will be remembering. We will remember waanu xasuusan doonaa. Mr. Page. Mr. Page waxaanu xasuusan doonaa for his patience. Isxaankiisi ama dulqaadkiisi. And understanding fahamkiisi. And for his kindly encouragement. Iyo dhiirigelintiisaan xasuusan doonaa. Ee naxariista lahayd. Uu nagu dhiirigelinayay. He gave us uu na siin jiray. When Gorty we went... aanu aadi jirnay so unwillingly to school schoolka aan si rabitaan ku jirin aanu aadi jirnay a great many fair former pupils arday fara badan oo macnihii muhiim ah ama qara weyn arday fara badan oo qiimo iyo qaayo weyn leh oo muhiim ah hey will attend ayaa kasoo qayb geli doona waa dhigi karnaa will be attending ayaa waxay kasoo qayb geli doonaan waxay kasoo qayb geli doonaan waxay kasoo qayb geli doonaan ardadaasi a farewell dinner cashada macsalaameynta in his honor ee sharaftiisi next Thursday khamiis soo socota it's a curious coincidence waa madal ama kulan muhiim ah that day before his retirement maalintaasi ka hor shaqa ka fariisigiisi Mr. Beach, ninkale leeyahay Mr. Beach will be teaching. Will have been teaching. Mr. Beach, ninkale leeyahay will have been teaching. Wuxuu macnihi ku khudbadeyn doona. Saasad u bedeli doonta. Ilaan dhigid danba uma laabate. Will have been teaching for a total of 40 years. Afartankii sano ee macnihi la soo dhaafay. Waxbarashadiisi waxa uu macnihi digi doona after he has retired kadib markuu faristo and will devote wuxuu u huri doona himself nafsadiisi to the gardening dirjinada for him isagu this tani be a meshtal maxaan leenahay for him tani maxaan leenahay this tani as is alada an entirely new hobby be the isa ku bedelaysa waxay noqon doontaa macnihi tani waxay u noqon doontaa balwad hooso cusub special difficult waxyaaba qaas ka adag too and enough ayaa lagu baraya too iyo enough maxay kula duwayeen too at enough na ku filan study baral guri the following sentences jumlada soo socda one is never too old to learn haatan lama kala macneynayo mahmah way One qofi is never too old to learn. Qofi marnaba kama weynaada waxbarasho waa u weynaada. Macnaheedu waxbarasho lagama weynaaday waa loo weynaada. Maama bay noqoto. It's too difficult aad bay u adag tahay. Aad bay u adag tahay for me. Anigu aad bay ugu adag tahay to understand inaan fahmo. It's easy. Aad bay u fududahay inaaf. Macnaheedu aad bay u fududahay ay ku filnaansho aad ugu fududahay for me aniga ay ugu filan tahay to understand in and fam exercise lately join nut bel guri nut isku xid xididi the sentences jumladaha below hoose in the way habka shown macnahi lagu tusay ama u tusan in this example tusaloyinkan the wall derbigu is high waa u dheer yahay I cannot climb it ma fuuli karaayo too ma korkori karaayo ma fuuli karaayo af soomaaliga too maxaan leenahay the wall balguri waxa saxan derbigu is too high aad buu u dheer yahay derbigu aad buu u dheer yahay to climb in la fuulo ama waxaad dhihi kartaa jumlad kale oo
iyadu ku tusaysa hodantinimada afka. The wall derbigu is too high, aad buu u dheeryay for me anigu ugu dheeryahay to claim inaan fuulo. B. The wall derbigu is low, waa uu gaaban yahay, I can climb it, waan fuuli karaya enough, ku filan. Maxaan leena? The wall is low enough, derbigu gaabnaansho ku filan ayuu leeyahay to climb ee aan ku fuulo ama lagu fuulo. The wall derbigu is low enough, waa uu gaaban yahay ama gaabnaansho ku filan buu leeyahay ama uu yahay, derbigu gaabnaansho ku filan buu yahay for me uu aniga uu ii yahay to climb aan ku fuulo. Kow, this car, gaariga kan is expensive, waa qaali. I cannot buy it, ma iibsan karaayo ma gadan karaayo. Two ayaa meesha taala. Maxaa saxan? Waxaa leedahay this car, gaariga kan is too expensive baa leedahay, aad buu qaali u yahay to buy it, in la iibsado. Ama waxaad odhan kartaa this car, gaariga kan is too expensive, aad buu qaali u yahay for me, anigu qaali buu aad igu yahay to buy it, inaa iibsado. Saasaa dhihi kartaa. Labo, this car, gaariga kan is cheap, waa raqiis. I can buy it, waan iibsan karayaa. Enough meesha lagaa doonaya inaa gelisto. Waxaa leedahay this car, gaariga kan is enough cheap, macnihii waa raqiis ku filan to buy it, in la iibsado. Ama waxaad odhan kartaa this car, gaariga kan is enough cheap for me, anigu macnihii raqiis buu iigu filan yahay to buy it, inaan iibsado. Saddex, the tea shahu is hot, waa uu kulul yahay. I cannot drink it, ma cabbi karaayo. Too ayaa lagaa rabaa inaad isticmaashid jumladda inaad saxdo. Waxaa leedahay the tea shahu is too hot, aad buu u kulul yahay to drink it, in la cabbo. Ama waxaad dhihi kartaa this tea shahan is too hot, aad buu u kulul yahay for me, anigu can drink it, aan ku cabbi karaayo. Ama I can drink it, ama aan ku celiyo meeshaas. The tea shahu baa leedahay is too hot, aad buu u kulul yahay, can drink it, ee lagu cabbi karaayo. Ama waxaad dhihi kartaa the tea shahu is too hot, aad buu u kulul yahay for me, anigu I can drink it, aan ku cabbi karaayo. Okay, lambar afar, this piece, jabka kan ama gabalka kan, piece waxa weeye jab ama gabal, nabadda midda ah waxaa loo akhriyaa ama loo qoraa P for pen, E A C E. Laakiin tani jab weeye, jab muufo ah, jab briisa. Markaa leedahay a piece aloof is better than none, jab muufo ah wax la'aan bay dhaantaa oo kale. Markaa leedahay piece waxa weeye P I E C E, saa awgeed waa jab ama gabal ama gobol. Dadka qaar hadba sida ay dhahaan, ereyga af soomaaliga gobol wuxuu ka yimaaday dhul la gooyey, qayb ka mid ah gobol ayuu noqday. Marka waa af soomaali gobol, gabal iyo gobol iyo jab waa isku mid. The piece of music, this piece of music, macnihii qaybtan ama jabkan musicada ah. Hadda music jab ma noqotaa? Ha, way noqotaa haddii loo dhigo annaga af soomaaliga qayb bay noqonaysaa. The piece of music, liidka kan ama jabka kan ama gobolka kan ama gabalka kan musicada is difficult, uu adag yahay. I cannot play it, anigu ma garaaci karaayo oo ma tumi karaayo ama ma dheeli karaayo. Two, af soomaaliga macnihii ingiriisigu belay tumidda ayuu ku macneeyaa, muusiga tumidda, annaga tumidaan dhahnaa, iyaguna belay. Belay haddaba ciyaar iyo tumid isku mid. Haddaba maxaan leenahay this piece of music is too difficult, macnihi qaybtan muusikada aad bay u adag tahay, can play it, in la tumo. Ama waxaad dhihi kartaa this piece of music, qaybtan muusikadu is too difficult for me, aad bay ugu adag tahay, I can play it, anigu aan tumi karaayo. Shan ugu dambeyn, this piece is easy, jabkan waa uu fudud yahay, I can play it, waan anigu tumi karaa. Enough ku filnaansho. Maxaan leenahay this piece, jabka kan is enough, easy enough, macnihi waa uu ku filan yahay, fudayd, can play it, in la tumo. Ama waxaad dhihi kartaa this piece is enough, is easy enough for me, anigu waa igu filan tahay, I can play it, inaan tumo. Bal mar kale soo noqo, dib u soo noqo. Never too old to learn. I have just received, hadda ayaan gudoomay a letter, warqad from ka timaaday my old school, iskuulkaygii hore, informing me, igu wargelinaysa
that my former headmaster in maamulahaygi hore, Mr. Regional Belch, ninka la leeyahay Regional Belch, will be retiring next week. Uu isbuuca soo socda fariisan doono hawsha uu ka fariisan doono. Pupils, ardada of the school, schoolka old and new, kuwa cusub iyo kuwa duqa, will be sending, waxay u sii diri doonaan him isagu a present hadiyad to Mac lagu calaamadeynayo ama lagu astaynayo the occasion, waqtiga howlgabkiisii. All those who have contributed, dhammaan kuwa macnihii ku ergaday ama wax ka geystay towards the gift had, siismada, will sign, waxay saxiixi doonaan their names, magacyadooda, in a large album, album weyn ayay ku saxiixi doonaan, which albumkaaso will be sent loo diri doona to the headmaster's home, guriga maamulaha. We shall all dhammaanteenu remember, waanu xasuusan doona Mr. Beach Beach, waxaanu ku xasuusan doona for his patience, dulqaadkiisi, understanding, fahamkiisi, an iyo waliba the kindly encouragement iyo macnihi dhiirigelintiisa naxariista leh. He gave us, uu ina siin jiray when we went to, so unwillingly to school, schoolka aan u aadi jirnay si aan aad rabitaan ku jirin. A great many former pupils, arday hore oo muhiim ah qara weyn, will be attending, ayaa kasoo qaybgeli doonta farewell dinner, cashada sagootinta in his honor ee sharaftiisi next Thursday, khamiista soo socota. It's a curious coincidence, waa madal muhiim ah that day before, maalintaasi maalinta ka horreysa his retirement, shaqa ka fariisigiisi ama howlgabnimadiisi. Mr. Beach, ninka la leeyahay, will have been teaching for a total of 40 years, afartankiisii sana ayuu sheegi doonaa. After he has retired, kadib markii uu fariistay, he will devote, wuxuu u hori doonaa himself, nafsadiisii, to gardening, beer fariisashada. For him isagu, this will be an entirely new hobby, balwad weyn oo macnihii balwad cusub oo hoosay u noqon doonta. But like he said, this does not matter, tani wax dhiba kuma laha, for as he has often remarked to u dhihi jiray horaan, one is too old to learn, waxbarasho lagama weynaaday waa loo weynaadaa. Ardada qiimaha iyo qaayaha leh casharkii 58aad, never too old to learn, ee qaangaadhnimada luqadda Ingiriiska tilmaamaya, halkaas ayaanu kusoo afjaraynaa. Ma arkaysay camalkana Ilaahay dirtii u qabo? Nafta laysu dhiibay laysma siin, maxaa yeelay kaabada la fuuli doona xamuulka iska yareem aad iyo aad bay u adag tahay. Saahidana bato safarku waa u dheer yahay, nafta laysu dhiibay laysma siine. Casharkana cashar ka horreeya, ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le'e Jannatul Firdawsa. Firdawsa ardayee, Firdawsa.